halkan aan ku suganahay waa xafada Bundaween gaar ahaan helada Nuur Macalin halkan isku tashi dadweyne ayaa waxay kaga hortagayaan fatahaada biyaha wabiga Shabeelle dhaxmar magaalada Baladweyne isku tashigan waxaa ka qayb qaadanaya dadka xafada ururka dhalinyarada Isxilqaan ugu horeyn gudoomiyaha ururka dhalinyarada Isxilqaan Daadir ayaa ka warbixiyay muddada hawshan ay socotay iyo sida ay ugu hortageen in dadkan ay ka hortagaan fatahaada wabiga Shabeelle in waxaan taaganahay heladii Nuur Macalin xaafada Bundaween in juhdi olala waxaa wadnay biyo xireene oo biyo baxday iska meesoyna ama iska xireeyno alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay ayaa mahad iska leh maantay ku saddex maalmood waan taaganahay in haba ugu darnaato shalay iyo xalay iyo saakeyba imaanta ilaa hadda la taagan yahay ha ugu darnaato intaasna waxaa waaye juhdigaasna waxaa bixinayo waxaa iska kaashaday ururka dhalinyarada Isxilqaan ee magaalada Baladweyne iyo shacabka xaafada dadweynaha xaafada haddii ahaa lahaayeen odayaasha xaafada haddii ahaa lahaayeen dhalinyarta oo anaga xitaa ku jirno macallimiinta dhammaan looma kala harin meeshaan cid kasto garaankeeda ayay ka qaadanaysay waayo waxaa waaye hilada kaliya ee xaafada biyaha u keyso hal mar hadday fakato waxaa waa saacado waa buuxinaysaa xaafada meeshaan iyo filter ayaa ugu darneed filter alxamdulillaah culayskii naga haysi jiray waa alxamdulillaah waa caadi ay noo tahay laakiin meeshaan culays naga haystaa waan u jeediin shaqada socoto ilaa iyo waxa ku baxday dhowr kaariko adiga ilaa iyo toddoba kaariko lix kaariko ku baxday xalidaana ugu dambeysay siimo waa soo fakaday iyo biyo caadi ah toddoba saac oo habeennimo waa la xiray meeshaan waa la taagnay saaki waa la taagnay xilligan la taagan yahay waa shan saac oo maalmeed maalin axad ah ilaa iyo haddana waa la taagan yahay laba howlaa ka socoto howlna waxaa waaye biyaha xiroynaa waayo waxaa la dhigooyaa rabuudyaa la dhigooyaa jawaano iyo caro howlna waxaa waaye meel siimo oo god ahaay oo biyo ku soo baxeen aabihii inaan ka bixinaa webiga ku rogoynaa dhinaca kale odayaasha iyo sidoo kale dadka degan xaafadda ayaa waxa iyaguna ka hadleen in muddo afar habeen ah ay ka hortagayaan in biyaha ay ka celiyaan si ay xaafadda ugu fidin marka hadda waxay u agtay inaan ka guulaysanay matooraan keennay webigiina biyaan ku celiyo haynaa sheegeen jaay iyo waa dhigo haynaa iyo carro marka bacaad iyo carro iyo jaayan dhigo haynaa marka ilaahay hanala garab galo biyahan biyo la celi karaba laakiin ilaahay noo fudeeyey marka waa iska dadaalaynaa intay tabarteena annaga wax ii sheeg oo garabna siinaa male waa xaafadda iyo ururka Isxilqaan iyo dhalinyarada xaafadda odayaasha aniga odayaashan ka mid ah gurigayga waa kan waxyaro ii jiraa hadday biyaan soo fikadaan dadku ugu horreeyo qaxaayaana insha allahu tacala waxaan taaganahay heladii Nuur Macalin ayaan taaganahay insha allahu tacala heladii hadda la xiraya xiritaankeeda aad iyo allahayaa waxaan u jeedin waa jawaanidii afar maalin ee shaqada ka socota helada oo biyihii lala tacaalooya xiritaankoodii marka waxaan u jeedin waxa waa caridii la xirayo heladii ilaa ay xal ilaa hadda xiritaankii alahay ilaa afar maalin waa lagu jiraa meesha la yiraahdo Nuur Macalin biyaha afar maalmood iyo afar habeen ayaa lala dagaalamo hayaa dhowr kaariko oo muxuu ahay baabuur oo ciida ayaa lasoo dhigay jawaano waxay xaafadaha ku jira waa laga soo qaaday wixii alla waxay oo muxuu ahay qaarna waa lasoo iibiyey alxamdulillah shukr rabbil caalamiin mar hore laga bixi lahaa hadaan la dadaalin marka wax walba maxuu ahay ilaahay wuxuu dadaal waa ku garab galay in la dadaalo waa muhiim waxa kaloo la yiri ninka saaxda saciis dib dhali afar habeen iyo afar maalmood waardiyana waa waardiynaayo waa dul taagnay oo weliba qorigiisa haasta qoryahooda haasta alxamdulillah ilaahay waxaa lagu mahadiyey maxuu ahay insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ku badbaadno oo maxuu ahay xaafadan ay ku badbaado iyo magaalada cid walbana hadday sidaasoo kale u gurmato biyaha kulay taba oo waa laangaabo mar dhow iska dhammaan doonaan haddii ilaah idmo marka haddii lala tacaalo waa dhammaanaan laakiin waxaa nasiib darre ah in maxuu ahay cid ama dowlad ah ama hay-ad ah oo maxuu ahay noo soo gurmatay ama xaafada u gurmatay inaysan jirin.
إسبيتال كدو كلينيك وحاو كميدي هاي إسبيتال هذا الدبيبا حانونا دو كودع هاوينكا أذي إجيلا إسبيتال كو بحيا وحا كميدا داوينتا بيعزكا داوينتا دالملاعانتا داوينتا إنفكشنكا داوينتا عادة وريركا سيدو كلا إسبيتال كو وحاو قبتا باريتانا دا هرمونو دا داوينتا بروبيوتكا يقلي مدو دا داوينتا كادي بحثتكا سعشادا خويا دا أوركلا يدو لالا تالينا يو لانا داوين يو إسبيتال كا وحا كهول غشادي تورايسا قامر تاوانا أحمد او كوتا غاسوستاي عدرادا هاوينكا يقالي مدو دا إسبيتال كا وحا ولي يهاي كمبيوتر كا وركو جرتا يدو لالا سعونا يو إلمها علاوشو كجرا عافباتكو دا هموغان داو كلينيك.